Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey deegaanada hoos yimaada degmada Cerigaabo, sida Kalmac, Yufle iyo duleedka galbeed ee magaalada Cerigaabo, halkaasoo ay ku soo dhaweeyeen badiba labeenta bulshada magaalooyinkani, kuwaasoo aan u kala hadhin soo dhaweynta gudoomiye Axmed Cabdi Muuse, waayeelkii waxgaradkii, aqoonyahankii iyo dhalinyaradii ka hadlay deegaanadaasi gudoomiyaha lagu soo dhaweeyey, ayaa ka mahadnaqay magacaabista madaxweynaha Soomaaliland u soo magacaabay gudoomiye Axmed Cabdi Muuse gobolka Baaxadda Weyn ee Sanaag. Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa gobolka Sanaag loo soo magacaabay oo aanu ka goyan karin. Maantaba intaas ma lahayn halka jooga. Shaqada Ilaah baa la ilaahayna waa mahadnaqaynaa. Kama dhammaan karti tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda. Halkan aan maanta ka hadlaynaa waa degmada Daar es Salaam ama Yufle. Waxaan nu leenahay madaxweyne baryahan waa kaasii jeednay. Haddaanu soo jeesannay, haddaanu ka raysannay nimankii soo shaqo tagi jiray, waxaan leenahay mid aan ka shaqeeyo uu shaqeeyo dadka oo ummadda u shaqeeyo oo u dhashay maanta la bilaabay. Saasaanu kugu soo dhaweynaynaa, soo gaadhsiiyo gudoomiye ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqeynaynaa. Aad iyo aad baad aan madaxweynaha qaranka uga mahadnaqaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu gobolka u gartay inuu kuu soo magacaabo. Waxaanu ku suganahay xafladdii soo dhaweynta barasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse oo aanu ku soo dhaweynayno gobolkiisii. Waxaanu leenahay mudane gudoomiye ku soo dhawow gobolkaagii. Aad iyo aad baa lagu faraxsanahay, waanula soo dhaweynaynaa, waanula la shaqeynaynaa gudoomiye gobolka u dhashay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub. Maanta waxaynu ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaheenna cusba Axmed Cabdi Muuse oo ku magacdhay Sibir. Waxaanu leenahay gudoomiye ku soo dhawow gobolkii Sanaag. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa barasaabkii cusbaa aqoonyahan Axmed Cabdi Muuse. Aqoonyahan barasaabka, waxaanu leenahay gudoomiye ku soo dhawow gobolkaagii Sanaag. Caalamiin Ilaah baa mahadleh. Maanta waxaanu soo dhaweynaynaa gudoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga. Waxaanu ku leenahay ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow degmada Cerigaabo ee caasimadiya, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Maayirka degmada Cerigaabo, barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ayaa iyaguna si ballaadhan gudoomiyaha ugu soo dhaweeyey gobolkiisa Sanaag. Waxaan soo dhaweynaynaa barasaabkeennu cusba Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan. Xamaasadda iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa insha Allah, inaynu ku sii wadnaa weeye ballan wahayno si aynu soo dhaweynay inaynu ula shaqayno. Halkan waxaynu ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaheenna cusbaa Axmed Cabdi Muuse. Axmed Isdeber waa Axmed dejiyaan anigu leeyahay, wuu dejinayaa gobolka Sanaag. Ilaahayna wuu la qabanayaa. Saddex bilood baan anigu xilka sii hayay. Waxaan u malaynayaa bishii 9-aad 14-keedii baa barasaabkii hore la bedelay. Injineer Axmed, maanta bishu tahay 12-na, waad garan kartaan 3-aad bilood aan xilka hayay. Waxaan eegayay cidda hanan doonta gobolka oo xilka la wareegaya iyo culayska uu leeyahay. Waxaa loo soo magacaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen inuu Axmed yahay. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, aqoonyahan Axmed Cabdi Muuse, ayaa dhankiisa si ballaadhan ugu mahadceliyey dadkii soo dhaweeyey. Dhammaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Cerigaabo aanu aamintan ku soo beeganay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweyntan ballaadhan ee aad noo samayseen. Waxaa muujiseen dareenkii naga guuxayay mas-uulo badan oo gobolkan iga soo horreeyey. Waxay iman jireen iyagoo Cerigaabo wax looga sheegsheegayo. Anigu waxaan idiin imaa anigoo ku faraxsan guriga aan tegayo inuu gurigaygii yahay. Shaki kama qabin, warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaadhanba dhici doonto insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waanu wada joognaa, waynu isu imanaynaa, midmid baynu isu waraysan doonaa, mushaawir iyo maxaanku idhaahdaa talawadaag baynu ku dhaqaajin doonaa insha Allah. Arrimaha inoo yaalla meel fiican baa xaaladuhu marayaan. Waxaan ku soo beegmay gobolkan xilligii ugu wanaagsanaa oo Ilaahay mahadii colaadihii riiqay ee dib u dhigay laga soo bogsaday. Waxaa meel wanaagsan maraya arrimihii nabadaynta ee degmada Ceelafoyn ka socday. Waxaa meel wanaagsan maraya arrimihii shidan sida maamulka degmada heer degme iyo heer gobol ee iga soo horreeyey.
ay u daadihiyeen oo sii wadeen tiin baynu ka sii aanba qaadayna ilaahay iidankii waxaan rajaynayaa inaynu horumar iyo cadaalad iyo sinaan ku tallaabsan doono insha allah bismillaahi kariim jaabir saciid cali jaabir bulshaawi aerial tv arigaabo